أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiina ma aalan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeen nimo sabti soo galay socodba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qara xoggan oo ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay sargaal culus oo ka badbaaday sidoo kale maanta waxa magaalada baydhabo ka dhacay qara culus qara xog leh ayaa goor dhaweyd ka dhacay agagaarka isgoyska kilometer 4 ee magaalada muqdisho gaar ahaan meel aad ugu dhow barta control ee laga ilaaliyo wadada aad dhinaca garoonka aadan cad ee magaalada muqdisho nooca qaraxaasi oo ahaa miina la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lagu bartilmaameysaday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya balse waa uu ka badbaaday sida ay ogaatay warbaahinta isla markaasina qaraxaasi ayaa jugtiisa laga maqlayay xaafadaha ku dhow meesha uu qaraxa ka dhacay gaari nooca aysan xabadu karin oo uu watay sargaalkani lagu magacaabo maxamed daahir oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska soomaaliya ayuu haleelay qaraxaasi xilli uu marayay agagaarka hotel afrik ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ilaalada sargaalkaasi ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi maxamed daahir ayaa horay talaya uga noqday qaybaha saldhigga galbeed weliyow cadde iyo saldhigga degmada hodan ee gobolka banaadir laamaha ammaanka dowladda soomaaliya weli wax faahfaahin ahi kama aysan bixin qaraxaasi caawa ka dhacay muqdisho ee lagu bartilmaameysaday sargaal sare oo ka tirsan booliiska soomaaliya dhinaca kale faahfaahin dheeraad ahi ayaa kasoo baxaya qarax dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada baydhabo ee dowlad goboleedka koonfur galbeed qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo ee bartamaha magaalada baydhabo xilli ay ka taagneed saxmadda aad u badan sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah qaraxa oo la dhigay goobta suuqa ayaa waxa uu sabay dhimasho 3 qof iyo dhaawac 7 qof sida ay laamaha ammaanka xaqiijiyeen khasaaraha dhimashada ayaa saacadaha soo socda kordhi karta sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada baydhabo maadaama lasoo warinayo in dhaawacyada ku jiraan qaar aad u culus qaraxa ayaa kusoo aadaya xilli ay saxmad badan ka jirtay suuqa lagu iibiyo qaadka ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi walow ururka al-shabaab qaraxyo noocaas oo kale ay sheegtaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya shil gaari uu galay fannaanka caanka ah ee sharma boy isla markaasina xabsiga la dhigay kadib markii shilkaasi halkaasi uu ka dhacay ciidamada booliiska garowa ayaa xabsiga u taxaabay fannaan sharmaarke cabdinaasir oo loo garan og yahay sharma boy kadib markii uu maanta barqadii shil ku galay duleedka magaalada shilka ayaa dhacay kadib markii uu rogmaday gaari uu waday sharma boy kaasi oo sababay dhimashada hal ruux oo dumar ah iyo dhaawac soo gaaray dadkii la saarnaa sharma boy ayaa loo haystaa in uu mas-uul ka yahay shilkaasi gaari maadaama uu wada ka ahaa gaarigaasi oo ay saarnaayeen koox fannaaniin ah gaariga oo ahaa nooca raaxada ah ayaa ku gadoomay deegaanka buura wadal oo waqooyi kaga beegan garowe halkaas oo ay ku dhimatay gabadh lagu magacaabi jiray saciido jaamac mire iyo dhaawaca cabdinaasir shaalle gaashaanla sare maxamed jaamac aadan oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka nugaal ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey isagoo xaqiijiyey xariga fannaanka kuna gaabsaday inay dhowaan jawaab degdeg ah kasoo saari doonaan baarista kiiskani wararka ayaa intaasi kusii daraya in sharmaboy uu safarka ku wehelinayo saaxiibkiisa maslaxmideeya oo muddooyinkii dambe si wada jir ahay u qabanayay bandhig faneedyo aad u waaweyn shilka ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii uu fannaan sharma boy u tagay caasimadda puntland ee garowe sidii ay ugu qaban lahaayeen bandhig faneed aad u weyn maalin dhaweed ayuu waraysigiisa ku sheegay in uu maamul goboleedyada dalka dhammaan soo marayo isla markaasina heeso uu kusoo qaban doono maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee gaariga gacantiisa ayuu ku waday ayaa la leeyahay sharma boy gabadhiina halkaas ayuu ku dhimatay dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray dad kaloo la saarnay ayaa la yidhi asigana xabsiga ayaa loo taxaabay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media bismillahi raxmaani raxiim anigoo waqtiga ka inaan deekaamiye isku dayaya waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka iyo dadweynaha halkan jooga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo intaas kadibna insha allahu tacaala warmutiyeedka ayaan idin akrinayaa bismillaahi raxmaani raxiim shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka 7-20 bisha may 2021 warmurtiyeed shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayna kasoo qayb galeen madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni madaxweynaha jubbaland axmed sheekh maxamed islaam madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagreen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish
شركة يا كذا عي مقالة ومقدشة السعودية اللبية لباتنكي إلى اللي لباتنكي بشمي لبكون يكوي لباتن قلها وذا تشجع قرن كأي سقة الدير وقد ضاي حلو هلست عقبها فلنت هشيسكي تضبي تبنكي سبتمبر لبكون يلباتن هنان كقبس ومدة دور شدة هي أداها الدستور جاه فدرال كصوماليا قلها يا سدوا كلا تدي بيجسكو سمي يسو جيدين تا guddiga farsamo ee baydhabo 26 February 2020 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa koob tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer labo xalu helida guddiga maamulka doorashada Soomaaliland saddex hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo afar hirgelinta qoondada haweenka شان جدولك قبسوميدا دورشادا غلاها ياسدو كلا تكوضا هادلي قدوبا او اركان اي مهيم او يهين قبسوميدا دورشادا او اي كميديهين امنيق قود دالك كان دورشوينك اي قريددا لما استركا نسمها دولن نمدا صوماليا هادبا غلاها ودا تشيقا قران كاييقو تحقلين اي باهيدا اللوغابو ان دورشادا هيادها فدرالك صوماليا اي قو قبسونتو مدع ايمان كنرد عدا السن نبادا وذا أقول أه دل كان أهور سيد حس اللونسي السداد واحد دون يفلقين دير كدب جواميين خذ بذا صوص هذا كو تبت حلنت خلافك جدية مامل كدور شوينك قلوه جواميين يدا أول تحرى عيوس وجدين تيجودي كفرسما يا بيدبو إن حفيز كاريز الوزراء الصومالي اللوسو جد بيو حبناها جدية جدية مامل كدور شدة إلا بذا هير عبشدو كجرتو مدو سدح معلومات جدهود سلو بدلو وقتو وحو كبل لابن يا مركا اي ملاحظة وذا تشيق قرنكو صحيحان هشيس كان با رئيس وزارة حكومة فدرال كان صوماليا مركا اي سوغار تحقت حبنا عبشدا لغاقبو او نحق يجيع الدائماء حقتاس وحو قد بنا يا عدي صومك عوضي سلو كانو بدل كيدا لونا فافيو مدو لبما المود قدوهودا ع قديو دو وحا اسكدح دوران ايان قدوهن كودا مركا اي صور لما استرمان قضب كلابات حلنت خلافك قديو دا مامولك دورشادا سومالي لان قولها ودا تشيق قرنك وحو قوامي ا ريز وزارة حكومة فدرال كايا سوماليا ايا مسؤول كا هبسامي وصعدك دورشوين كا كوراستا سومالي لان اساق او كتلا قادنا يا عمل الله تشان يا قدومية أقل كسراء يا رئيس الوزراء كحجينك با قدومية عبد حاشي يا صوم جعابة يا أفر حبنود أو كم ده قدية ده مامل كدور الشدة كراسة سومالي لانسيت هل حبن أو أهجد جا مامل كدور شوين كهير فدرال إفيت يا هل حبن أو أهجد جا خلافاتك قطب كصدحات هنانك حلنت خلافك قبل كجدو شركة أي سقة تدير وفلان قيئي وغانت دو دي حالة دو قبل كجدو دين عيضة سياسة دي إيا أمنيقا مدح دا قولها ودا تشيق قرن كأي حيريي سو جيدين تو قدقة فرسامة دي بايدو اللي في طبان كي فبراي لبكون يكوبي لباتن تبتح اللي انت غلاف كسياسة دي إيا أمني قبل كجدو قودهان إيا سيدي أي دورشادو وغاقب سومي لهيد مقالة دا قربهاري هدبا قولو وحو قوامي golaha wada tashiga qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka gedo in laga shaqeeyo nabadda midnimada iyo wada jirka bulsho iyo tan maamul ee Jubaland ba golaha wada tashiga qaranka wuxuu go'aamiyay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka gedo a golaha wada tashiga qaranka wuxuu go'aamiyay abuurida guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubaland si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee baydhabo guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuurida jawi xasilooni amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharay iyagoo si dhow ula shaqeynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Garbaharay iyagoo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood
gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiska. Da madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbahaare ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiinta si waafaqsan soo jeedintii 16kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhabo. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Godo guud ahaan iyo tan jawiga qabsoomidda doorashada Garbahaare muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Dhinaca amniga doorashada Garbahaare, guluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbahaare si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta iyo goobta ay ka dhacayso doorashadu, in guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacaawda Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada ergada iyo musharixiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku halayn karo muddada ay doorashadu socoto. Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadaynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka 4aad, amniga doorashada. Golaha wadatashiga qaranku waxay go'aamiyeen in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood mas-uulna ka ah amniga doorashada uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyaasha booliska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Soomaaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee labada heer in aanay ku milmin faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. In guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan golaha wadatashiga qaranka si ay go'aan uga gaaraan habsami u socodka ama xallinta xaaladaha taagan ee doorashada la xiriira. Qodobka 5aad, hirgelinta qoondada haweenka. Goluhu wuxuu isku raacay iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. 6. Jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha wadatashiga qaranka iyadoo la xiriirinayo dib u dhac ku yimid waqtigii loo asteeyay qabsoomidda doorashada federaalka ee 2020-2021 wuxuu go'aamiyey in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahood ah sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16kii Febraayo. In guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIT ay soo saaraan jaangooyinta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka A. In guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SIT ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka si waafaqsan jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka 7aad, jaangooyinta wada shaqaynta golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ka mas-uul ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashooyinka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada laguna xallinayo wixii cabasho ah ee ka dhasha hirgelinta doorashada. 8. Khariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariidada qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyada oo la tixgeliyey in muddo 2 sano gudahood ah lagu dhammaystiro dhammaan qorshayaasha horetabinta leh.
با قلو وحو قوامييي إن أي سيو جوكتا أغوة شقاييان هلقلين تقريدات دا مستركا لسمها الدولة لماذا صوماليا يقول لفاقان هشيس كان خطب كساقالات مهد علين قلها وضتشيق قرن كوحو أم مهد علين يا رئيس وزارة حكومة الفدرال كي صوماليا دور كي سيوه قامليد إيوف وضدين تشركان قلوه وحو ساميليد السياسات ورد بلشودة ريهد كا يقايبها كالدوان بلشودة صوماليا دوغو مهد علين يا دور كي أي كاقاتين قارد تهشيس كان إيو حلين تقلافات كي كرد شيء أرمها دور شوينك قلوه وحو سيدو كالباشا عالم كوغو مهد علين يا تاغيرادا إلا قرب جوغان دولة صوماليا إيا سيدي حلوغا قاري لها خلاف كا أرمها دور شوينك waxaan markay idin kor marayaa lifaaqa halkan la saxiixay ee qoseeya arrimaha mustaqbalka insha Allah ama qariidada dhamaystirka dawladnimada Soomaaliya si loo dhamaystiro dhismaha dawladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah loogana gudbo caqabadaha soo noqnoqday ee khilaafka siyaasadeed waa in madaxda loo doorto hay'adaha dastuuriga ah ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ay ka wada shaqeeyaan adkaynta minnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed sidoo kale ay si midaysan uga shaqeeyaan xasilinta iyo adkaynta amniga guud ee dalka si dalku u noqdo mid la jaanqaadi kara dunida inteeda kale hadaba si loo gaaro mabaadi'da kor ku xusan goluhu wuxuu isku raacay hirgelinta qariidada qorshaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dawlad dhiska Soomaaliya sida ku cad shaxda hoose shaxdu marka waxay ka kooban tahay qorshaha faahfaahinta muddada hirgelinta iyo cidda mas'uulka ka ah insha Allah ta'ala qodobka koowaad dhamaystirka dastuurka federaalka ah faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhamaystirka dib u eegista dastuurka in la dhamaystiro qodobada farsamo ee ku xusan u dhiman arrimaha dastuurka in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dawladda qaybsiga khayraadka dalka nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka ee waqtiyadu way kala duwan yihiin laakiin laba sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay kaasi marka waa qodobka koowaad qodobka labaad dhamaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka in heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga in dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga qaranka xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah kaasina waa qodobka labaad qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Soomaaliland in dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqeyneed waa hanaanka wada hadalka arrimaha Soomaaliland in lagu gudagalo wada hadallada Soomaaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha August 2022 qodobka afraad maqaamka caasimadda Soomaaliya in hay'adaha dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka dib u heshiisiinta in dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono insha Allah qodobka lixaad deeqaha iyo deyn cafinta in laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya todobo hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod in dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod in la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada tirakoobka xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023 warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble madaxweynaha puntland mudane sayid cabdulaahi deni madaxweynaha jubbaland mudane axmed sheekh maxamed islaam madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen
مدحينا قل مدوك مدني أحمد عبد كاري غورغور مدحينا هرشب إلا مدني على عبد الله حسين قودلاوي هي قدوميها قبل كبنادر عن ندوغ مقالة مقدشو مدني عمر محمود محمد عمر فنش وما تنتين. دغيستو اوغو هدادن حلقة خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلك.